ومحتوى التاريخ له وقال لي دكتور عبد الولي وهمتي فأوران ما يحبليه دكتو حبليه إلى هاي أمانة لو ديبي أمانة دنا بك إيونو في بلدي نول عصرية نقالي تقال خي كم التحي تكنولوجيا دو يمك هرو مركا إيو وناك إيو ديبلوماتك وكسمي إيو عدو لبكا مرخاتك على شك إنتا أو شركة ده وقبتي إسكارسي إنتا إلا بو حفظي دابرك قبتي waxa laga rabaa anaga yaa jigeena doox xaqsoorto ninka uu yahay waxa uu qabtay waxa uu ku suutan yahay horumarka uu gaarsiiyay wasaaradda tiknoolajiyada wasiirki hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dr Cabdiweli Cabdullaahi Yuusuf Jibriil ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland oo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay munaasibadda xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha kamid ee golaha wasiirada xil dibaano gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex mas'uuliyiin ee ka socday shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo martay qaaday munaasibadda xil wareejinta ugu horeyn waxaa halkaas aad laga jeediyay gaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Yuusuf Wartame Xasan wuxuu sidoo kale wajiyay wasiirkii hore isagoo geesta kale soo dhaweeyay wasiirka cusub أرونتي عبد الولوح وها وزير بسنتا وحقل فربلن ووزارة وحبلن كبدري ما أنت رأيك موقن عيسو قام اسمه وزارة يونيكي يغالي وزارة سليه هاي يما أنت هاك يمار عيسو وقرن يسبد الكوين يكاد عاي وزارة مدلس أرونتي وزير عبد الولوح وكسي سبوتي هنا إنو وها وزير هوركرن وحقل موقن له مدد وزارة جوهين وحبدا كبديلي قام اسمه في وزارة يهوري شغل وزارة كسعودي ومان تا وزارة وعيدها وزارة هودا كامون تيوكو هرياما وحقبت كبدا كدارون ننقود واحا هالكا سي مكارفون كايسكا دباغاتي حمنا كاميدا وزيرة دي قصو غايب غلاي مناسبة دي حلوري جنتا حلدبانا دي يصيد وكالي مسؤولين توقو هالي افقا شركة ده اسكارتينتا waxayna dhamaantood sagootiyeen wasiirkii hore iyagoo uga mahadceliyay sidii wanaagsanayd ee uu soo shaqeeyay geesta kalena waxay soo dhaweeyeen wasiirka cusub iyagoo ala uga bariyay inuu xilka ku astro maanta halka waxaan u joognaa waa inay sii sagootino wasiirkii hore ee xilka wareejinayay wasiir Dr. Cabdiweli Xabsheen Cabdullaahi Suufi iyo wasiirka cusub ee xilka la wareegaya hadii aan ku horeeyo ducada wasiirka xilka wareejinaya wasiir Cabdiweli wax badan baan soo wada shaqeynay halay wasiir ilaahay masabka aadmaad wareejinaysa masabka sareeyaha lagu haku maxay tii ku guulayo oo waxdaba taariikhda u galayay Dr. Cabdiweli oo runtii muslimiinta halka ka hadlay jamaa soo dhaayti maame wasiirkii hore Dr. Cabdiweli iyo wasiirka cusub Dr. Ahmed Yasiin midna waynu sii ducaynaynaa waynu sii ducaynaynaa midda waynu u ducaynaynaa waxaynu ugu ducaynaynaa inuu ilaahay xilkan cusub ee loo dhiibay ku asturo waxaan leeyahay Cabdiweli ilaahay ha ku furo maxaa yeelay horumar Axmed na waxaan leeyahay ku oran maayo hambalyo dadku hambalyo ay lahaayeen amaana loo dhiibay amaanadana beka iyonu fi baadiyay bilaadna adayna waanu qaadanay waxaan leeyahay Axmed ilaahay ku astro amaanada lagu dhiibay waan ku amaanayaa xilkii uu hayay Cabdiweli nin kaalintiisa ay muuqato ahaa waqtigan aynu ku jirna waa billion of technology mobilkayga yar hadduu iga ximaado anigu iska kala xiro in yaro 10 jiran dhalaan u dhiiba anigu qarafa dhugta horaanno waxaan ku garayna ma tudo isagana balaab uu kan hadli waas dhe waxa weeye nolol casri ah nu galay dagaalkay kamid tahay tiknoolajiyadu imika runtii xafladu qiimo badan baynu joognaa soomaalidu waxay tiraahdaa war dhafoor buu ku yaalaa waxqabadka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu halkaas uu inooga muuqday oo Cabdiweli hormood u ahaa iyo shaqaalihiisu aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa ugu ammaanaynaa intaa waxaa u dheeraa Cabdiweli golahaanu ku wada jirnay 6 sano oo dhadhow marka laga yimaado horumarka iyo wanaagga iyo diblomaatka uu ka sameeyay ee cid waliba ka markhaati kacday shaqada uu qaranka u hayay iyo farsama ahaan intaa uu shirkadaha u qabtay isgaarsiinta
إلا أبو حافظ يدابي ركا قبتي كلها محوها أحمد دون رير قيسي هو الله يشيغ هو تيمك ما يترد الله لها ورير قيسي هو ساكا فرحا دي أحمد أنك يهوري دي حقا سور دقي أرك دي وحا لغاها بانك يا تيقين دو حق صورته وزير عبدولي عبداللهي سوفي جبيل ننقو ياهي وحاول قبطي وحاول قسوطي ياهي خرمرك وقابسيي وزارة التكنولوجيا ده يسيدا هو حاول قبطي انتو ميرش جوهي وزير السيد دوانو وشقين تيري وزيركو حاول فرابضان او قرم بو قبن تيري او انكو كومنايدون وزارة التكنولوجيا ده لكن ان قدية فرابضان ايو مروال باب ان كتري ونقل تيري وزير قارانو حولان نوسر كسو دوو halka ay gibaad noo joogtaa qaranka halka ay gibaad u joogtaa wixii hawla iyo wixii qaran kulayahay iyo wixii aqoona qaybtaada aad ka qaadanaysa wasiirka cusub oo halana wasiir ahmed wanu soo dhawaynayna ilaahay waxaan kaaga baraynaa inuu ku fududeeyo hawsha xilka ee aad maanta hayso inta lagu yimiday waxaan rajaynaynaa inaad dadaal farabadan samayso waxaan rajaynaynaa iyo ku boogaadinaynaa aqoonyahanno fara badan oo cilmiga tiknoolajiyada yaqaana iyo dhallinyarada noocaas ah ee wasaaraddana waxaan leenahay wasiirka hadloo socday xalala shaqeeyo aad aad baan ku soo dhawaynaynaa maamulka dadka idin sameeyey maanta waxaan leenahay waa mahadsan wasiirka hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Cabdullaahi Suufi Jibriil ayaa ka waramay waxqabadka taabagalka ay wasaaradda ka hirgeliyay muddadii 6 sanadeed ahayd ee uu hayay xilka wasaaraddaasi isagoo madaxweynaha Soomaaliland ku bogaadiyay sidii wanaagsanayd uu ula shaqeeyay wax kasta oo wasaaraddu uga baahnayd inay qaranka Soomaaliland gaarsiiso tiknoolajiyadu waxay beddeshaa dabeecadaha dadka وزير محمد كاهلي انت لدى على قرار نساني دادك انه الان شيري صد وصناع فرط السنة كور يددكم ما انتم سكول دقل معها وحاوح بدنك بدلي مكتا كتبتو مقالة لسول ديجي يو ادوكو سكو فرمي تقنوه لشي كاكا ميدو حيابها بدلا تبع عدها بني آدم كي ومضا هادي عان لهاقين هادي عان لقدو دين هادي عان لسكو يدين dhaqan ka isbedelaya af fikir ka isbedelaya iyo dabeecadaha binaan ka isbedelaya kullu isbedelaya ay laba mid isku bedeli in qorshe la laga yeesho iyo in qorshe la'aan isku bedelo wasaaraddu u taageertay waxa ay in muujada socota ee tiknoolajiyada ay wado ee ay binaan ka saameynta ku leedahay in ay ka yeelan qorshe wax way ka hirgaleen inta kalena waxa laga tagayaa wasiirka cusub iyo maamulka wasaaradda oo ka bixi doona insha Allah wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Dr. Ahmed Yusuf Idris ayaa isaguna kalmado kooban madasha ka jeediyay isagoo shaqaalaha ka codsaday inay ula shaqeeyaan sida ay ula shaqeynayeen wasiirkii hore gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamusay wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland taas oo isu agaasmeen شغال وينها وسارة إسكارتين تا صاحب كي دكتور عبد الولي وسارة ميل في بوكا كاني ميل في عمبو سوى كارسي سوى قربيسا أو استاف أما شغالة عربي سن أو طيالة أي لا شغالة وحن بلان قادة يا إنا أني وكاشنا يا قاسمة هكود أقاسمة واحدة يعدود شغالة وسارة إن هلكا وسوى كارسي وزير إنا كرو بسي قادة